كفر قلبت لو دراي قبل الفوسيه كبيطه او خيل دبانتا والله وما قع الهي دري مالك استي جوت الى ان او كلا هرني مد خوله كديبا اي مد قال كديبا اي سي كفر قلبت او ترسل الله ساك ما كفر قلبت كو يسنا مرك شر يشري سكين مركو جوغه ولا ليني او يا شودا لدلي او ددكودا لدلي او والا وحيني ساك لفته غرين مركو يمد مد خويني كي سرادات كي سيو قاداي وا او ديده بنا كو دكتي سالو غور عامك ددك ميا كعقل بدنتي مسواد كدني ما بدنتي نو هذا حسابا ايغا كا مقري حسابتم اي او غشاي بناك مو سو ودا بحنا مايا ما اوغلت سابا ها بناك كان تاغر هي ارو بناك كان انا بو تاغل بكاس انا ادي كا قادر مي سادن ادو كايغا او قادرين بانا انو كنا كايغا او قادرين نيكي ايغا ديرونا نيكي ايغا ديرونا ايغا بودو madaxweyne ku xigeenkiika inta maamul xafadeed anin aan madaxweyne ku xigeenaysan ma aragtay kuwa baarlamaanka ugu matala baa shalay iibsanayay oo dadkooda ah kuwa shalay madaxweyne ku xigeen wasiir raisul wasaaraha ku xigeen inta aha wasiir inta noqday kulliga xildhibaanadooda baarlamaanka inay doonaan kuraasta ayaga ay xaq ugu leeyihiin waa waxay baarlamaanka ugu fadhiyaan xataa waa u doon waayeen macdalba iga taga midan baa waxa ku leeyahay yes adar xoolaha xoog hadii wax wada qaybsi dawlad wax hadii 4.5 wax lagu qaybsadaan adar xaqayga meesha uu jiro waa inaan ka doona hadda kor kor kursiga aswaa raadi biya maal baa istagaalso ayagii baa laba kala jacad laba kala jacad waxa ka galay mid soo qabalayd kara aha dhiilay simple ah wa madax markaan meel ka ahay aniga hadalkayga soconaya wixii istagaalsan ayaga istagaalma ayaga u taala kofur galbeed yuhdeeda markaan galan arooseeda anigu asa ogalaan waxay yiraahdeen abiya maal ayaga istagaalsan ninkee caawa igala doodi kara ama dood igula qabsan kara waxaan anigu inta isha farta ay ka soo galiyay intaasna waa ka warwareegani anu shacabka kofur galbeed ma nabcani waa kuwa shala la shaqeynaya waana la shaqeyn doona waana u shaqeyn doona laakiin wixii xaqlaydu kugu leeyahay oo barya aan ahayn banaanka soo dhiga haddaa diidaana waa lagu kala tagayaa waana siday rabeen nimanka caawa talada haya lafta garan baa ka uga awaa suun rabo wartadku mayaanan samir bay umadda ku wada joogtaa iyo tanaasul tanaasul baan ku joognay ma anaan garan waayinin subaxii dagaal uu dhacana qolo walbayay aniga igu soo saantiran kuwaan ir shabaab awna ayaga raaci maya waa ninkii shalay cambahayga iyo beerahayga iyo guryahayga iyo gabdhayga intaba dilayay mana raacayo caqli aan ku raaco maba jirtaba haye ta kala olabaad aniga iyo ayagu meel baan ka wada nimidoo meel baan isku dilnaa garabaan aniga anigoo inta gobol la degan aan ka waayana anigu ayaga cid kale u weydiin mayo anaga iyo iyagu isdilla wala isgaranayna ya iskaranayna xasan mooryaan haddaa la rabaa marka shabeellada dhexe miyay ahay in lagu soo daro magaalada muqdisho dal mursi celiya meeshaan shara ka keenay baa maanta waxaa la rabaa dib in loogu celiya hadana aqlugu aqlugu meesha aad jirtaan ama dadadka aad la jeclaysanaysaan ma jirtee siyaasaddu waa ka fogtaaye aqli iyo mabda iyo maskax inta isku keenno yaa wadariyad aan u shaqayno kuna shaqayno laakiin hilibka araa muruqa iyo galabka araa cunaya adiguna madax iyo caloosha cundiiday xuyana ninki waan diiday aqli wa sharcana waan u diiday jaamac bari weynu yirin labadi kale waa ka badan yahay waa diidaya waana diiday di dadku dadkooda ay social media ugu jiraan wallaahi baanan aaminsanayn naag baa kaa afdheer amba nin baa kaa afdheer wallaahi oo billaahi waa magac ilaahay inaanan aaminsanayn nin baa kaa afdheer ama naag baa kaa afdheer weliba anigu wax murtiyaysan iyo wax qodobaysan baaba ka hadlaa qofka markaan raacayana qof aan raacana anigu weligay maba caayininba laakiin xisaab xisaab baan isugu imaanaynaa kan uri ir sharaab ah waa kan aan isdilayno saakan inaan isdilaynana anigu raaci mayo adigana maxaa kugu raacaa waxba iima ogolid iima ogolid waa diideen guri baad isku soo xirteen koofur galbeed baa caawo u wadaa warka u geeya guri baad isku soo xirteen wixii nibaa turuq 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 siisateen madaxweyne ku xigeenkii waa aad ii diideen wax walba waa aad diideen dadku inay wax idla wadaagaan waa aad diideen
aan matalo ama kuwa anigu ku abtirsadana banaanka istaagiya xayngal maxay kan galab ka markaad isdishaan adig alkaygo al allah u bixiya aan ka fakarayna waa ka weyn nin walbana wuxuu rabaa inuu maskaxdu asaga sita intuu adiga kugu shubo uu tiisa aad ku fushid ma la ogolaanayo waana la diiday wiilasha soomaaliyeed waa isdilinina kuwa baraa waa la isugu geeya waa isdilinina waa kaarta la idin baleegayo waa kaarta qaranka loo diidayo in doorasho qof iyo cod lagu aado salfikadaana ismaaciil cumar geelle iyo nimanka maamul xaafadeedka oo dhowa wixii isloogiyo war kuwa puntland jooga waxa isdilinina nimanka aad isku dilaysaan gebigood waydu wada ogiya kuwa wuxuu leh dastuurkii la furi mahayo dastuurkii la furi mahayo midna wuxuu leh dastuurkii waa la fura doorasha ka socota doorashada qof iyo codkama dalka la geliyo bal ninkii ku soo baxaan aragnay maxaa loo carqaladaynaya maxaa dadka loo dilaya badalay kii ciidanka la badalay ku ciidankiisa uu keensaday in adeerkiisa madaxweynihii waa ciddiisii kow maxaa kuu soo haray kii hirshabeelle jooga waa ciddiisii kii galmudug jooga waa ciddiisii aawe wasiiradii waa asaga wasiirkii arrimaha dabadda waa asaga safiiradii waa gabadhiisa wiilkii gabadhiisa qaba waa kalluumaysiga kuu adeerka waaha madaxtooyadu jooga mahad salaad iyo iyo afarta afiqi madax kalli iyo intoodaa isku soo noqnoqonaya waa tuugo arurtay tuugo arurtay haddana waxay ku darsadeen dadkii intay baca ku shubaan maskax ay ismaaciil baranbara ka keeneen intay dadkii ku shubaan jawaane ku shubaan inay shiishaan inay hasiisaan caqli ma wadaan maskax ma keenayaan dadnimo ma keenayaan waxaan waa laydinku fahmay ma keenayaan qof hadli kara male guryaha waa la baabi'inayaa habartu waa ordaysaa odagu qabo naagahoodu waa wada ordayaan ilmahoodii iyo siyaasadda rabaan inay ku soo daraan waxaasoo dhan waa la diiday wallaahi anfac wallaahi balo markaan idiin imaado xadiis saxiixaan idiin daliiliyaa qofna waa daawadiisa qofna waa naxdintiisa laakiin anigu waxba igama gelin ilaahay dagtiisaan u hadlaya qof walaal ah in la dulmiyo waa ka soo horjeedaa wallaahi baanan caawa jeclayn oo billaahi baana jeclayn hooyo koofur galbeed ka soo jeeda ee beesha racweyna wallaahi baana jeclayn inay ilmayso wiil koofur galbeed ka soo jeeda oo racweyna inuu ilmaya inaana jeclayn wiil ama gabar beesha ka soo jeeda jareer weyne oo ooyeysa inaana jeclayn gabar hawliyaha oo ooyeysa ama gurigooda la duminaya inaana jeclayn gabar daarood oo laga ooysiinaya inaanan jeclayn baa ilaahay igu ogyay qof soomaali ah oo la dhibayo wallaahi baan ku dhaartay iyo billaahi inaanan qof yaqaanaa lagu dhaartay qof soomaali ah oo laga ooysiinaya habeenkan arkana calooshaasaa iga soo dhacda ama gurisaa cagafcagaf loo gelinaya markaan arko iyo wiilal dhalinyaro ah oo la isku dirayo caqligooda uusan